wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xil dhibaato ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay agaasimihii madaxtooyada maamulka Muuse Biixi oo gabi ahaanba halkaas ka soo goostay. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhow ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaana ninkan muddaba uu ka shaqaynayay dhankaas iyo magaalada Hargeysa isagoo ahaa agaasima ku xigeenka madaxtooyada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan ayaa waxa uu ka hoos shaqaynayay ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha madaxtooyada Muuse Biixi, waxaana si rasmi ah uu uga qayb qaadanayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha madaxtooyada. Waxaa loo arki jiray in uu ninkan ka mid yahay xubnaha ugu dhow Muuse Biixi, weliba dadka qaybtood waxay u yaqaaneen in Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha madaxtooyada maamulka Muuse Biixi uu ninkan kaga dhow yahay, taas oo ka dhignayd in uu si weyn uga shaqaynayay howlaha muhiimka ah ee horyaalla iyo sidoo kale in uu og yahay xogo badan oo Muuse Biixi la soo gudboonaaday. Ninkan waayihii dambaba waxa uu si weyn niyad jab uga muujinayay qaabka maamulka Muuse Biixi uu u shaqaynayo, kadib jabkii gooj cadde ka gaaray iyo guuldarooyinkii isdaba jooga ahaa ee dul hoganayay. Dhowr jeer ayuu u sheegay sida uu xaqiijiyey Muuse Biixi in uu wax ka bedelo hannaanka maamul ee Soomaaliland iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo, balse ma jirin cid dheg jalaq u siisay oo Muuse Biixi waxa uu si caadiya isaga watay dhammaanba qorshayaashiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa kala duwan. Ugu dambayn, ninkan waxa uu qaatay go'aanka ah in uu isaga tago maamulka Muuse Biixi, waxaana uu ka soo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dhanka dowladdu ay si rasmi ah u soo dhaweeyeen, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi iyo maamulkiisii lagu kala tegay aysan jirin wax macno leh oo horyaalla marka la fiiriyo maamulka Muuse Biixi. Arrintan ayaa waxay sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay diyaar u tahay qaadista tallaabo walba oo lagu soo afjarayo hogaaminta maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka go'aanada iyo qorshayaasha loo arkayo inay yihiin kuwo ka fakarid u baahan, sidoo kalena muujinaya inay u diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Ninkan agaasimaha madaxtooyada nidaamkan ahaa waxa uu si cad u sheegay inaysan jirin cid dambe oo ku mashquuli karta maamulka Muuse Biixi, sababtoo ah waxa uu sheegay in maamulkaasi uu yahay meel lagu kala tegay maqaayad kacday ama meherad xirantay ayuu la mid yahay, ayuu ninkan agaasimaha ah ku doodaya. Mala jirta ayuu leeyahay wax dambe iyo sidoo kale sabab dambe oo la isugu mashquuliyo maamulka Muuse Biixi, sababtoo ah ma jirto wax maamulkaas ku dhex jira iyo sidoo kale wax qorshe ah oo uu leeyahay maamulkan ama ka shaqaynayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in xaaladuhu ay ka daba yimaadeen markana cudurkiisa iyo xanuunadiisu ay yihiin kuwo marba marka dambaysa sii badanaya oo u baahan isaga in la baxnaaniyo. Wuxuuna sheegay in isagoo xaaladiisu ay sidan u adag tahay in la baxnaaniyana uu u baahan yahay uu hadda ka soo horjeedo ama diidan yahay in uu doorashada galo iskabadaa in uu wareejiyo. Waxa uu sheegay xubno badan inay u soo jeediyeen Muuse Biixi in uu ka haro tartanka doorashada si la mida siilaayo oo aan tartamin mar labaad, isla markaana sheegay inuu duqoobay oo markan uu siyaasadda ka fariisanayo, balse ina Biixi isagu waa uu diiday warkaas oo waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan tartamo. Haddana ninkan waxa uu leeyahay awood dambe oo ku tartama male, marka uu arko kartiyaridiisa iyo inuusan tartami karin ayuu qaadanayaa go'aanka ah
إن وقتك أو دهريستو إسلامر كان أو سر رسمي أو قاتو غو آنك أه إن أو سيچو غو كرسيغا تاسنا وحي نقول إيسا مد عب إيا فضيحاتكو أه دنكاس إيو مر كلافيرشو نظام كا نفل عاريغا أه إي إسلام أرين تاس وحي سبب إيسا إن أحزابتا يا أوردة سياسة دو أي كبي الديدان قابك أي وح السودان يدو مركي هروب ماشان حالة ديدو أتكيد أي حد نجى الشدة قال سكية قحر قح يقباتو تاسنا وحكنا لنا إسا إن مسبحي يمامل كي سبب الجوكلة تجو إسلام مركي أنا قف والبا ودنيه سجار كأه كفير صدو مركي لجها اللي يحولها كلا دوين إيه هريال مامل كمسبحي ayaa marba marka dambaysa xaaladu ay ku sii adkaanaysa waxayna maraysa hargeysa xaalkeedu in agaasimayaashi madaxtooyada iyo xubnaha xililka sarahayay ay dhuntaan oo muqdisho u soo goostaan waxa la isweydiinaya hadiiba xubnaha xililka hayay ay sidaan yihiin waa sidee xaalka xubnaha iyagu aan xililka hayn isla markaana aanba u diyaarsanayn in ay wax qorsho sameystaan taaso ka dhigaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligi ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaan talaabooyinka go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee hor yaala dhankaas iyo marka laga hadlayo xukuumadda Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo saaxiibadiis markan waxa ay ku jiraan xaalad jahwareer ah waxayna garan la'yihiin talaabada ay qaadayaan nooca ay noqonayso waxayna si walba ugu diyaarsan yihiin in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan talaabooyinkooda go'aanadooda iyo qorshayaashooda iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in ay ku sii adkaanayso dhinacyadan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi hoggaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa xaaladiisu ay ka dhigan tahay in si walba uu u fashilmay u guul dareystay waxaana laga cabsi qabaa iska bada agaasimo madaxtooye in xubnaha wasiirada ah ay u soo goostaan dhanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya lana arko wasiiradii Muuse Biixi oo magaalada Muqdisho ku sugan si toosan u wata shaqooyinkooda magaalada Muqdisho iyaga oo hawlo iyo shaqooyin raadinaya xaaladdaas ayaana waxay muujinaysaa banaankana soo dhigaysaa in mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta talaabooyinka go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee u baahan in sida ay tahay looga fakaro xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana ah kuwo ay tahay in looga fakaro qaabka ugu macquulsan uguna hawlkarsan dawladda federaalka ayaana markan qaadanaysa go'aanka ah in maamulka Muuse Biixi la soo afjaro warqaba TV ayaan idin soo gudbin doona wararka soo koraya.